isbitaalka Kaafi oo dhawaan laga hirgeliyay magaalada Boosaaso ayaa waxa maanta xariga ka jiray wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland. Isbitaalkan ayaa u dhameystiran yahay adeegyadiisa caafimaad, waxa kale uu leeyahay qaybta qofka xaaladiisa halista lagu la tacaalo, isla markaana bulshada Soomaaliyeed ay u aadi jireen dalka dibadiisa. Waxaana hirgeliyay dhakhaatiir wax ka soo baratay dalka dibadiisa balse Puntland ku soo noqday si isbitaalkan ay bulshada ugu adeegaan. Xarigjarkan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro, dhakhaatiir ka howlgala deegaanada Puntland iyo dhakhaatiir kale oo laga keenay dalka dibadiisa si bulshada Puntland ay uga kaafiyaan inay aadaan dalka dibadiisa, waxayna ka howlgalaan isbitaalkani. Maamulaha guud ee isbitaalka Kaafi Hospital, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali Cumar iyo Dr. Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta Kaafi Hospital ayaa sharaxay adeegyada uu isbitaalkan u bixiyo. Waa hiranta isbitaalka Kaafi inii faafayo qayb ka kooban yahay. Waxaan uu ka kooban yahay afarta qaybood oo beeska u ah hospital, waa qaybta caruurta, dumarka, runtii qaybtaasi qaybaha aan ku faano 25 sano dhakhaatiir khibrad leh ayaa jooga. Waxa weeye waxyaalahaan sameynaa qalliimada dhammaan cudurrada dumarka ku dhaca waan daweynaa, qalliimadoodana waa sameynaa. Qaybta ku xigta waa qaybta qalliinka guud oo runtii iyadana aan sameyno, aan ku sameyno laparoscopic ama laser sida qofka u yaqaan. Dhammaan cudurrada urku jirtana waa lagu qalaa hospitaalka. Wuxuu leeyahay 2 OT sidaa soo aragteen Madaxweyne Wasiir. Kaafi Hospital wuxuu leeyahay emergency 24 saac shaqeeya, marna aana daalin. Waxaan kaloo ku soo kordhinay deegaanka lab casri ah. Waxaan ku soo darnay ilaa 15 testi oo ka mid ah testiyada aan lagu sameyn dhammaan Puntland. Isbitaalkuna wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool deegaanadan laga soo gaari karo Boosaaso, degmada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka qayb gashay daafurka Kaafi Hospital iyo weliba qaybo kale oo lagu casumay ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan cid walba oo hirgelisay isbitaalkan, waxaana ay sheegeen inay u baahnaayeen shacabka magaalada Boosaaso isbitaalkani. Waxaa layiraahdaa dad badan oo yacni dhalinyaro aada u firfircoon ay ka shaqaynayso oo wax soo bartay oo waddanka wax ku soo siyaadiyey, marka insha Allah waxaan rajaynayaa in kii lagu barbaaro oo aad iyo aad successful u noqdo inuu noqdo haddii Ilaahay yiraahdo. Mid kaliya aan oran lahaa waxa weeyaan ICU-ga. ICU-gu waxa weeye waa meel hawl badan oo meel u baahan juhdi iyo garanaysa karti gaara, aqoon gaara. Marka waxa weeyaan kharashkeedu waa badan yahay, dadka iska bixin karana waa badan yihiin, waxaan leeyahay waa yar yihiin. Yacni runtii istaalkan marka loo fiirshaad istaalada hore magaalada ka jiray, waxaa la oran karaa waa istaal yacni standar ah oo xagga ama dhismaha ahaato ama qalabka ahaato ama staffka laftiisa ahaato inay yacni wax badan ay ku soo kordhiyeen oo siyaada ah istaaladii ka furnaan jiray magaalada Boosaaso. Waa tallaabo horey loo qaaday dhallinyaradii in ka tirsanaa maxaa ahaa Puntland u dhashay oo dibadda wax ku soo bartay oo aan qaarkood markay wax bartaan waxay aadaan waddamada dibadda, laakiin iyagu waddankooda ku soo celiyey aqoontii iyo juhdigii ay la geliyey oo raba inay waddankooda ugu shaqeeyaan. Ugu dambeyntii waxaa soo xiray xafladdaasi wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan. Waxa uu sheegay in isbitaalka Kaafi uu dhameystiran yahay adeegyada caafimaad, isla markaana ay yaalaan qalabyo casri ah. Waa loo baahan yahay isbitaalka noocan oo kale ah Puntland oo dhan waa looga baahan yahay. Waa horumar u soo kordhay Puntland iyo dadka reer Puntlandba. Annaga ka wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadka, dabcan shaqadayadu waa inaannu horumarino caafimaadka Puntland weeye. Marka waxaan rajaynayaa iyadoo aan ogahay inuu tahay isbitaal private ah, haddana inaad leedihiin scheme ama aad leedihiin qorshe ku aadan dadka faqiirka ah ee aan lacagta haysan, sida isbitaalada public ahiba aanu ku dhiirigelinno, iyadoo oo aad ogtihiin isbitaalada public ah laftoodu inay iska jiraan waxyaalo cost sharing la yiraahdo oo dadka laga qaado oo dabcan ay u badan tahayba waxa sida cusbitaalka loo rangareeya, haddana ay leeyihiin qorshe ku aadan dadka faqiirka ah inaanay ka celin iridda ay u qabtaan howlaha ciidanka ay daweeyaanna. Yuusuf Maxamuud, SBC Boosaaso.